الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إله ما هذا سبحانه وتعالى بعد حمد الله وحان أمه دعينا تذكي مساجد كان ما شاء الله تبارك الله وروح ضبضاً ورنتي مربضاً برامجي محاضرة كدوبني قف كستو أركان ويدينا إله مساجد كان توكويا لا وما هرقيسو كويا لا ما دبده جوكتينا وهكذا. لكن ولا ليال وحان عد ماشي موقتا مساجدك قعن أذك لغوهيو وإمام كان الله بركة يا شيخ محمد ورنتيسا إنيسو كجعلي هاي الميسو كجعلي هاي ومروا لمساجدك نعولي بكهقاجيو ورنتي تبرتين أرن الشيكتي في كلام كيساو كد ذالي وصفر كصوب بلابي وشخصي شخصي كيسا ومروا لبوحان أرقنا ما شاء الله تبارك الله إن علماء دي سبب دلان محاضراتك وحافظ دي أي dadkii joogay qulubtooda ay qoyeen xaqiiqatan oo iimaan ka buuxsamay oo diintooda ay barteen in badan waa qof intaas dadal u sabii Soomaalidu waxay dhahaan far kaliyada fool ma dhaqdo wajiga far kaliya ma dhaqdo laakiin gacmaha dhan markay is caawiyaan ay wajiga si fiican u dhaqi kartaa. Marka masaajidka haajad far badan ba ka maqan sida guriyeena uga fikirno oo qurxino oo mar waliba alaabti aan u bedelno hadii wax ay jaban yihiin wax cusub aan raadino. Sidoo kale baytullah ahlullah baa u istaagi kar mooyaane qofan ilaahay u doorin oo ilaahay waafajin uma istaagi karo masaajidka. Waxyaabaha hadda maasha Allah aan ka faa'iiday sheekha qaybta salaan aadnay inay asaga jazaahullahu khayran qaybta dumarka dumarkii waxay ku qasban yihiin in meesha yar oo duleysha ay kasoo foorarsada sayu arkaan muxaadaradii meesha ka socoto ee sheekhi khayrka sheegay. Laakiin haddii dhagaha uu in wax ku dhageystaan ay tahay inay imaadaan looma baahna oo YouTube iyo Facebook yadi ka buuxaan culimadii meesha ay ka dhageysan lahaayeen. Laakiin masaajidka markay imaadaan waxay jecel yihiin inay helaan si live ah muxaadaradii u dhageystaan. Marka ay ko maamoyin ah in dushi ka soo laalaadaan xaqiiqatan munaasab ma ahan meelo fara badan baan runtii soo marmaray. Marka masaajidka xaaladiisa runtii meel fiican bay maroysaa hadda oo meel laga dhaqaajin karo marooya maalinuu ahaa sifir oo ibir ah waxba aana oolin sida u muuqato ood u jeediin ama waxa weeyaan hadda shaashada ka aragtiin. Laakiin ما أنت ما شاء الله تبارك الله حافظه وقرحي وحقوبها هي مساجدك مصاحف وحقوبها هي حلقات قرآن وحقوبها هي معلمين تيلا إلى إمادان وحقوبها هي حلقات دمر كفى إذا سنكران دوشة سارة وحقوبها هي سولد مساجدك وإن لغا فكره وحاجاتك سلغا فكره الله إذا مبركيه بيت كان إلهي أيها إذا خصيه كان نوضا جمعيه قريه إنه وينو وضا لنا وينو كلا لنا هاي لكن كان وينو وضا لنا وإنا وضا لسانا وقت الصدقة وقت تنزلات الرحمات والبركات وقت العتق من النار رمضان كريم قف كستو كيربكي كريسان دونو جامع نصر الدين في هرجيسة كالمدى ذو أباهية هل دولار شنشن دولار $10 $100 ilmaha yarka inaad wax u sadaqayso oo sadaqo u bixiso isku day masjid jaamac nasruddin inuuna jamciyan u baahanna oo furqadeena jamciyo qurubteena jamciyo jaamac nasruddin waa masaajidka lagu gargaaraya ama heel oo ka heel heel dacwada heel ay ka helaysi Allah idan barakeeyo xoolaha bixir uu leeyahay adi xataa malihid خالقة كسي هذا كحسابتنا يصير بقول أكله دولار أما دور مليون كحسابتنا يصير هو ما أنت هذا قوان إيمان يصير قيلني يصير لا سوء مركز أعد سوء حسوس أنفقوا يا هذا ربي بيح وحكة بحية مما رزقناكم وح إذا سين وحكم إذا وحكة بحية كل جو حتى ما مرك الله إذا بركي وحماك أوه هسا أم هذا عيننا
dadkii muslimiinta ahaa ee soo dhisay masaajidkan qoraxda badan Masjid Jaamac Nasruddin. Waxaa halkan jooga guddidii masaajidka doonaysa in ay ummadda muslimiinta ay ka farxiyaan lana wadaagaan hawsha qoraxda badan leh ee masaajidka ka socota. Masaajidku waxa uu ka mid yahay masaajidada magaalada Hargeysa ee dacwadu ay ka socoto. Masaajidka haddii aan gacanta nagu haynina waa uu dhimanayaa. Masaajidkan quruxda badan sanadkii saddexaad ayuu galay, uu saddex jirsaday, dad muxsiniina oo khayr jecel ayaa dhisay. Dadkii markii hore dhisay ee dhaqaalaha ku bixiyey iyo muslimiinta kale oo daafaa caalamka iyo gudaha dalka gudahiisaba joogta baanu la hadlaynaa, baaq u diraynaa. Masaajidkii saddex sano gaadhay wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyo oo rinjigiisa iyo qurxintiisa gacanta lagu hayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkii markii hore muxsiniinta ahaa dhaqaalaha geliyey in maantana ay sii qurxiyaan si masaajidkii iyo dhaqaalihii masaajidka ay geliyeenba usii qurux badnaado, usii wanaagsanaado. Dadka muxsiniinta waxaan leeyahay dhaqaalaha maanta masaajidku masaajid Jaamac weyn buu noqday oo xaafadda ku yaalla, waanu weynaaday oo aada buu weyn yahay. Kharashkiisa iyo hawshiisuna aad bay u badan tahay. Marka rinji la marinayo iyo iyadoo lagu biirinayo kamaradihii iyo dabaqyada sare oo la doonayo in muraayadii TV-da lagu xidho ayuu u baahan yahay. Sida sheekha hore Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey ama Sheekh Maxamed oo imaamka masaajidka uu sheegay, waxaan leenahay masaajidkii aad ku tacabteen ee dhaqaalaha geliseen Ilaahay idinka jisaysiiye, maantana wuxuu u baahan yahay in dib loo habeeyo oo rinji iyo wixii kale ka dhindhiman iyo kamaradaha iyo TV-da dabaqa sare ayuu aada ugu baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka khayrka jecel gudaha iyo dibaddaba in laga qayb qaato bishii Ramadaan ee khayrka lahayd. Bishaasaynu uga faa'iideynaa masaajidka, wixii khayrka lahaa bixin lahaydeen ama wixii sadaqada bixin lahaydeen ama wixii magaraynsa waalidiin u bixin lahaydeen ba masaajidka u baahan. Insha Allah laga qayb qaataan leenahay. Sidii culimmadii hore u sheegtay guddidii masaajidku ka dhawaajisay, tiibaanu anaguna ku taabacsannahay dadka muxsiniinta ee horena wuxuu bixiyey maantana diyaar ku ah. Waanan u ducaynaynaa Ilaahay, waxaan ka baraynaa in halkii ka soo saareen wax ka badan Ilaahay geeyo, inay siiyo udkii waalidkii u bixiyeyna Ilaahay isaga subxaanahu watacaala, inuu xasanaadka miisaanka Ilaah u saaro. Masaajiduna had iyo koor dee wuxuu baahan yahay in la ilaaliyo. Maaragtay culummada masaajidka haysa muadinka iyo imaamkuna si fiican si fiican iyo shaqaalihiisu si fiican bay uga shaqeeyaan. Wakaasu waanu nuuraya, waana la sii nuurinayaa. Ilaahaydu nuuriye nin walooba wixii aad kari kartid waalidka u bixi, sadaqada baxso bisha Ramadaan khayrkeeda. Wixii aad sii hormarsata waa waxaan kaa lumin, waa wax Ilaahay hortiisa kuu yaalla. Wixii hadba u baahaya masaajidka iyo wixii la nooli dee inaynu xareeraha ka taagnaato, loo wada jiroon, loo kala fadhiisano, loo midaysnaataa wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay dee in gacanta sidii loogu hayo loogu hayo oo aan la ilaawin, oo sharafta waxay ku jirtaa in gacanta lagu hayo. Quruxda uu caawa leeyahay dee muuraadin haddii mudaayaciini joogto ama la daayaco, halkaa in laga hayo oo aan laga sii deyn aan la ilaawin oo sidaa loo ilaaliyo, Ilaahay haynagu ilaaliye ayaa loo baahayay. Ilaahay gargaar haynagu siiyo. Ilaahay waa Raxmaan waa Raxiin, horu inoogu sakhre sakarada haynoo socoto. Wixii kolba sharaf ehe qurux ehe masaajidku u baahan yahay, Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo qabriga iyo qiyaama iyo su-aasha iyo geerida iyo sakaratin, Allah inoo fududeeyo.